السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلا وعنا ونكسن دعوة يا لمن ولي بعد جوتنا كسر دعوة هالكني واتكلا صعوتنا وركي ودم بي دجال هذا كسر دعوة ودم كيتوبيا يو حالدي ودم بي جودهان ودم كيتوبيا قد بدأ هاي نورك كسر قادن دونه هديرة دنيا كسر دونه وحكم ده دجال خرار ودحيا حيدما ده ملتري كيتوبيا ويهلين يان كوا حمارض يصدق كيتوبيا لفي أولى ayaa haatan ba waxa uu ka socdaa shawarroba iyo nawaaxigeeda waxaana la soo sheegayaa in dagaal xoogan ay halkaasii ka socdaan sidoo kale waxaynu eegi doonaa wada hadallada ay wadaan erigeyga gaarka ah ee midowga Afrika geeska Afrika u qaabilsan ee maanta dib ugu laabtay magaalada Maqale kaasoo wada hadallo la yeeshay madaxweynaha Tigreega Debretsion Debremakaayil iyo waxyaabihii ka soo baxay gudahan dagaalada ka socda afarta jihe ee waddanka Ethiopia ayaynu iyaguna eegi doonaa saaxiibayaal ku soo dhawaada channelka oo subscribe ino sar laagnay ino sar asxaabtaadana la sii wadaag waa tahay dawadayaal markale kulanti wacan hadii aynu ku bilaawno dhankaas iyo deegaanka canfartu gaar ahaan shawarow waxaa la soo sheegayaa in dagaal xoogan ay halkaasii ka socdaan ayaga shawarroob iyo nawaaxigeeda ayaa waxaa ku dagaalamaya labada dhinac ee kala ah ciidamada militariga ee Ethiopia ay weheelinayaan kuwa axmaaradu halka dhinaca kale ee kooxaha TPLF iyo jabhada xoreynta Oromia ee Ola ay iyaguna ay ka qayb qaadanayaan dagaalkaasi dagaalkaasoo u dhaxeeya labada dhinac ayaa waxaa la soo sheegay 24 saacadood ee u dambeeyay in halkaasi dagaalo culus ay ka socdaan sidoo kale ay soo horfadhiyaan difaacyo hor lahana ay halkaasi ka wada qoteen labada dhinac dagaalada halkaasi ka socdo ayaa wali isku mari lahay walaal soo sheegayo in ciidamada militariga ee Ethiopia ay ku gacan sareeyeen dagaaladii u dambeeyay ee halkaasi ka dhacay dhinacyadu damacni guulo ayay kala sheeganayaan balse xaqiijin looma hayo maadaama halkaasi ay tahay dagaalada ee halkaasi ay ka socdaan dagaalo aad u xoogan balse shacabka halkaasi isaga barakacay ayaa waxa ay sheegeen in dagaaladu wali ay sidoodii uga socdaan sidoo kalena ay fariimaha hore dagaalka ay isu hor joogan ciidamadani labada dhinac ka kala dagaalamaya kooxda TPLF ayaa waxa ay garab ka helaysa jabhada xoreynta Oromia ee Ola jabhadaasi oo ah iyaduna jabhad horey dawladda dhexe ee Ethiopia ay ugu tilmaamtay in ay tahay jabhad argagixisa labadani jabhadood ee haatan bay isweeshanaya ayaa dawladda dhexe waxa ay ka aaminsan tahay in ay yihiin horeyna ugu dareen liiska argagixisada balse ciidamada militariga Ethiopia oo iska caabin weyn ka helaya dhankaas iyo xamaarada ciidamadeeda iyo sidoo kale maleeshiyaadka canfarta oo garab ka helaya ciidamadani ayaa halkaasi kuwada dagaalamaya dagaalada wali dhankaasi aad ayay uga socdaan walaal aan la sheegi karin halka ay haatanba u badan yahay dagaalku magaalada Mili iyo sidoo kale Shawarobe oo haatanba dagaaladu ay ku sii fidayaan waxana la arkayaa in deegaanka Canfartu ay dagaalo xoogan ay ku sii fidayaan sidoo kalena ay haatanba deegaanka Canfartu uu noqon rabo meel ay kuwada dagaalamaan kooxahan ee halkaasii kuwada dagaalamaya ee ciidamada militariga Ethiopia iyo sidoo kale kooxahan ee jabhadaha huweysani dagaalo xoogan ayaa dhinacyadan ka kala socdo hadii aynu eegno dhankaas iyo gobolka Axmaaradu waxa la soo sheegay in Diseye iyo Kombolja iyo wadada isku xirta ee Addis Ababa ay dagaalo goos-goos ah ay halkaasii ka socdaan walaw aan la sheegin in dagaalo xoogan ay halkaasii ay ka dhicin balse sida lagu soo warramayo waxa ay sheegayaan in halkaasii dagaalo goos-goos ah kaliya uu dhaxeeya ciidamada militariga oo ayaguna dhankaasii ka dagaalamaya iyo qaar ka mid ah ciidamada axmaaradu ay halkaasi ku dagaalamayaan jabhada xoreynta Oromia ayaa iyaguna waanta waxa ay warbaahintu ka sheegeen in ay la wareegeen deegaano hor leh oo duuleedka magaalada Addis Ababa ku yaal iyagoo sheegtay in halkaasi ay guulo ka gaareen ciidamada militariga ee Ethiopia sidoo kalena ay halkaasi iyagu ay ku sugan yihiin deegaanadu ay qabsadeen waxa ay sheegeen in ay u dhow yihiin dhankaasi magaalada Addis Ababa waxayna wali sii sheegayaan in ay u sii socdaan dhankaas iyo magaaladu sidoo kalena waxa ay sheegeen in dagaalada halkaasi iyagu iyo ciidamadu ku dhaxmaray in ay gabi ahaanba dhufeysyadii ciidamadu halkaasi oo qadnaa isaga huleeleen sidoo kalena ciidamada hor leh ee halkaasi ka bixiyeen
dowladda dhexe ee Itoobiya ayaa waxa ay sheegtay in dagaaladii maalmihii u dambeeyay ee ka dhacay deegaanka Canfartu ay ku qabqabteen maxaabiis, sidoo kalena maxaabiistani ay sheegeen in ay boob iyo dhac iyo dil iyo kufsi intaasba ay geysteen intii ay kasoo dagaalamayeen gobolka Axmaaradu iyo sidoo kale ay haatanba ay ka dagaalamayaan gobolkani Canfartu. Waxayna sheegeen in hantida aad u fara badan ay ka dhaceen shacab, sidoo kalena ay dumar aad u badan ay soo kufsadeen. Maxaabiistani ayay dowladdu dhexe ku sheegtay in ay ka qabteen dagaaladii u dambeeyay maalmahani ka socda deegaanka Canfarta, sidoo kalena ay haatanba gacanta ku hayaan. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya, ayaa waxa uu shacabka Itoobiya ugu baaqay in ay midnimada wadaan, sidoo kalena wuxuu ugu baaqay in ay wada jir ay u dagaalamaan oo ay ka hortagaan kooxahani fagaaladu. Waxa uuna dhahay, midnimadu waa mid aan horay u sameynay, haatanba waa in aan waddankeena ka difaacnaa. Kooxahani iyo sidoo kale dalalka caalamka ee doonaya in ay dagaaladani sii horiyaan, ayuu yiri Abiy Axmed. Waa tahay saaxiibayaal, haddii aynu u laabano dhankaas iyo wada hadallada ayna ka socda waddanka Itoobiya, erigeyga gaarka ah ee geeska Afrika u qaabilsan ayaa maanta waxa uu dib ugu laabtay magaalada Maqale, halkaasi oo uu kula kulmay madaxweynaha Tigreega Debretsion Debre Mikael, kaasoo ay wada hadallo kula yeesheen magaalada Maqale. Afhayeenka TPLF Getachew Reda ayaa waxa uu sheegay in wada hadalladu dhexmaray labadan dhinac ee ergeyga gaarka ah ee geeska Afrika iyo sidoo kale madaxweynaha ay hordhac u yihiin sidii lagu soo afmeeri lahaa dagaaladani. Sidoo kalena waxa uu yiri dadaallo ayuu wadaa in ergeygani waxayna doonayaan in gabi ahaanba ay soo afjaraan dhinacyadani ku wada dagaalamaya, ayuu yiri Itoobiya. Wadahadallada ayaa sidoo kale waxaa ka hadlay ergeyga afhayeenka arrimaha dibadda ee Mareykanka mar uu ka hadlayay warbaahinta afka Suudaan ku hadasha, isagoo ku sugan waddanka Suudaan. Waxa uuna yiri wadahadallada Itoobiya ma ahan mid si dhaqso ah ku hirgelayso, sababaha ahaatanba aan wax ku wadno, sidoo kalena uma eko mid wax xal ku yimaanayo. Waxay u baahan tahay, ayuu yiri Itoobiya, dadaalo degdeg ah oo sidoo kale ay ka qayb qaataan siyaasiyiinta iyo sidoo kale dalalka caalamka iyo kuwa dariska la ah. Waxauna yiri dadaalladu ayn inagu wadno waa dadaallo aynu muujinay, balse dadaalladaasi, ayuu yiri, dadaallo kasii xoogan ayaa loo baahan yahay oo Itoobiya sidii loogu soo afjari lahaa dagaaladani, sidoo kalena lagula heshiin lahaa labadani dhinac ee halkaasi ku hardamaya ee kala ah dowladda dhexe ee Itoobiya iyo jabhadani mucaaradka ee hubeysan. Dagaalo culus, ayuu yiraahday, halkaasi waa ay ka socdaan, balse Itoobiya xaalkeedu ma sahlano, ayuu intaasi sii raaciyay ergeyga arrimaha dibadda ee u qaabilsan geeska Afrika. Dabcani wada hadalladu xaalkooda waa fara kama qodno. Waa tahay saaxiibayaal, intaas aynu kusoo gabagabaynayna war waxaynu idinkaga haynay gudahan waddanka Itoobiya. Intan warkan war lamid aan ku kulmi doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.